فريه قوشة أي بيلها حبرش على كوريشيين حسبك معارض كاه وطني مانتا دقمة قرادة قلبيت كقبل كسناك أي سميسي إسبدل سود وينيت أو أي كوكال الدوي سو مصبيحي عبد الرحمن عرو كلان يضا أي هقامين أيان قدومي حسي عليها تحصن يمشرح مدحويني عبد الرحمن عرو ومانتا أوتي هايستي قبل كسومالي لان وقبلاران إيه سناك قوشة دورة شدنا قوامين أيان waxaan ay la kulmayeen soo dhaweynada diiran waftigan markii ay galeen gobolka Soodintiisa waridaad ayaa si ballaaran loogu qaabilay halkaasii oo ay kala hadleen dadkii shacabka ahaa ee soo dhaweeyay waxana ay uga sii gudbeen degmada Garaadag oo ah taariikhi sidoo kalena iyadoo ah magaalada tan meelaha laga go'aamiyo guusha iyo xarunta beelaha habar jeelo geedka garadag ayaa ku yaala oo madaxweyne kasta oo Soomaaliland soo maray lagu caleema saaray waana goobta uu yaalo muftaaxa madaxtooyada Soomaaliland iyadoo lagu wareejiyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro maanta sidoo oo kale waxa lagu wareejiyay faras oo isaguna ah astaanta guusha hoggaamiyayaashii soo jireenka ahaa ee Soomaalida ay aad u jeclaayeen waxana ay ku kala duwanaayeen soo dhaweyntii madaxweyne bihi uu qala kulmay degmada tan iyo soo dhaweynta uu kala kulmay Cabdiraxmaan Ciirro dhacdooyinkan aynu ka sheekeynayn oo aanay u samaynin haba yaraatee reer Garaadag madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna bil ka hor halkaas ku maraayay safar galbeedka gobolka Sanaag ayaa ah mid ka mid ah deegaamada ugu ballaaran beelaha habar jeelo go'aaminayana guusha 2024 ee foodaynu ugu soo haysa ayna maalmaha yari ka dhiman yihiin waxaana ka soo muuqday xubno cusub oo lagu ogaa xisbiga kulmiye hase yeeshee iska xadiriyay safarkan gobolka Sanaag xisbiga wadani iyo wafdiga ballaadhan ee haatan ku maraya safarka xogogaalo noqoshada iyo raad gadashada ah ee ay gobolada bariga ku kala bixinayeen maalmihii ugu dambeeyay wafdiga ayaana markii la muhiimsiiyay furihii guusha waxa ay ku baryayaan galbeedka gobolka Sanaag caawo iyagoo maalinta Britain ah wadcara ka muujin doona magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo si weyn looga dareemayo soo dhaweynta kulanyada xisbiga wadani ee ay hoggaaminayaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciirro iyo gudoomiye Xisbi Cali Haaji Xasan soo dhaweynaha kala duwan ayaa ka markhaati kacaya shacabka gobolada bariga inay u bisil yihiin isbeddelka uu doonayo xisbiga wadani ee loolanka xoogan la gelaya xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland haya iyadoo ay doorashadana ka dhiman yihiin maalmo yar uun kaliya waxaana haatan isugu tagay qamaamuurti iyo qorweyntii siyaasadda ee Soomaaliland iyadoo hal dabal ay u gelayaan waxgaradku xisbiga wadani haatan.